madaxweynaha kenya ayaa guddi heer wasiiraha u xil saaray wadahadallada soomaaliya iyo kenya sida warkan inoogu haya wariyeena cabdullaahi yariiso madaxweynaha dalka kenya uhuru kenyatta ayaa amray wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi inuu hogaamiyo wadahadallo xal looga gaarayo xayiraadda dowladda federaalk soomaaliya ay saartay qaadkii soomaaliya ugu imaanaya dalka kenya guddiga wadahadallada ayaa sidoo kale waxaa ka qayb noqonaya ku dhowaad wasiiro ay ku jiraan wasiirka difaaca dalkaasi iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda iyo dalka kenya iyo sidoo kale wasiirka ganacsiga ee dowladda soomaaliya ayaa lagu yiri war qoraal oo kasoo baxay xafiiska madaxweynaha ee dalka kenya dowladda soomaaliya ayaa xayiraad waxay saartay jaadkii kaga imaan jiray dalka kenya taas oo xayiraadda kusoo aaday xilli cudurka covid 19 oo dunida faraba aan ku hayay ilaa haddana aan xal laga gaarin kenya ayaa dhankeeda waxay hore xayiraad u saartay in dalkeeda loo dhoofiyo waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin kalluunka qalalan sokorta briiska iyo hilibka iyo malabka iyo caanaha ee soomaaliya ay u dhoofin jirtay dalka kenya cabdullaahi farax nuur yariiso wararka telefishinka soomaali cable tv magaalada muqdisho